And if he interferes with that function, I assure you we will follow him to his house. علي قرنه وساك أنيقا إبحيي أما وإيسجودي تهديد أما warning. And we will not allow him to hold any other function in this town. walaalkay way nacab uma qabi xumaan inaan ka sheego ma jira dowladda inay dhibaataysan tahay ma ogsan tahay mise ma ogsan waxaa nasiib darro masuq markuu saa u jiro dadkii representative-ka shacabka u ahaa oo assembly-ga inay ka hadlaynin aniga asaga waxaan oo dhaxeeya ma jirto badhaweyd hunguri weyn baa qaaday ninka qoro marka waxaa hadalka ugu dhacaya hadda meelaha lama dhihin waxa waa wax ay aan ku daan lama qabno marka cidna hal qof uu ka hadlaan kara somo kolba gebi isku qaadkii gabana cali bunow oo goorta ka dambaysa ka sii daraya maamulka Gaarisa wuxuu ka mid yahay maamulada ugu nasiibka daran dhulka Soomaalida gaar ahaan guud ahaanna Kenya oo idil maamulkan hadda jira iyo kii horeba mar walba waxa laga cawdaa wax qabad la'aan kii hore waaba tagay kan hadda jooga oo ku yimid iskaashi reereed ayaa wixii laga filayay iyo waxa ka soo baxay ayna islahayn waa dad iyagiiba kala dhamaan la goormay wax dhaqaajinayaan jaale cali bunow qorane madaxda maamulka sida ay marba mid isu qabanayeen waxa ku soo haray in yar oo foorarta ood mooda inuu kabiir u yahay dowladdan markaan dhisaynay si isbedel inaan keenno ayaan ku imaanay cabdi maxamed dhaqane waa ku xigeenkiisa waxaana fooda liis daray markii la wada shaqeyn waayay hadallo xanaf leh oo afka la iska weeraray oo la isu mariyay warbaahinta ayuu cali sheegay in deegaanka ijaara uu ka soo jeedo ku xigeenku ay daba socod ahaayeen cabdi dhaqanena ku tilmaamay sidii fooday carooti aniga asaga waxaan oo dhaxeeya ma jirto badhaweyd hunguri weyn baa qaaday aniga dacwad lagu furay ma aaminsan dambiilin aan ahay wuxuu dacay meesha inuu ka faa'iideysto marka horta ruuxan bini aadmigana oo meel dhibaato jirto inuu ka faa'iideysto doonana waa ruux si xun loo uumay oo aad u qalbi xun meesha ayadeed waxba uu ka waayay oo ani meesheeda waan reebanay wax soo agmari kara male wuxuu ka noqon kara male de maanta baan iska hay haddii aan iska dhinto marka ani kama warhaye laakiin aanu ogeyn buu moogta han noqdee an waaba tegey laakiin intaan noolahay meesheeda anigu baa haysan maa dilay marka hunguriga xun baa galay waxbaan uma soo hortegelin sida uu iska maqan yahay meelaha aroosuhuusa tagaa wuusha sheekeeyaa dowladdan ceebteeduu sheegaa iyo wax jiri iyo waxaan jirin buu de waxaana waa un iska sheeko un intuu u sheekaynayo waa in meeshuu joogo un joogto oo wuxuu aragto inuu carooday oo uu maqan yahayna nin walba ogi marka asaga uma on toosh isku qabanaya oo dadka istusaya inuu xun yahay haddana waxaa la gaaray waqtigii siyaasiga hadda waaban kaa iimaan baxay haddaan ku ogolaan saynta iyo qabso webiga haddana isla gudubno marka wax dhib weyn ma jiro laakiin waa un taan iska carootay iska dhawo in la soo celiyana laga yaaba oo wax siyaasi oo ka hadlay markii devolution imaade hadda waa dowladdii labaad oo anaga aan soo dhisnay run ahaantii dowladdan markaan dhisaynay si isbedel inaan keenno ayaan ku imaanay anagoo markaa dhaliilayno dowladdii markaas ayada jirtay waxqabadkeeda iyo maaragtay bulshada sukeenkeeda iyo anagoo dhaliilayno laakiin run ahaantii waxay u eg tahay in anag naftayna nidaamkii iyo programmadii iyo wixii aan ku fikirayni aanan maaragtay sidii loo rabay ay u fulin oo maaragtay situationka hadda wax weyn oo isbedel unuusan jirin waxay soo socotay oo galabba meel joogto waxay soo gaadhay nimaan maamulkaba ku jirin oo madaxdii hore ah in meel fagaaro ah looga hanjabay waa kan mudane cali bunow oo aad uga carooday soo noqoshada nadiif jaamac oo mar kale u cararaya kursiga uu cali hadda ku fadhiyo kursiga gabadnimadana waan kaaga soo horeynay caliyow waxaan kuu sheegayaa dadka reer Gaarsan wayna kala garanayaan anigu ma ihi nin aflagaada iyo xumaanta iyo maxaan kugu dhahaa nabad maartay qaaquul iyo dhibaatooyin ka abuura Gaaris ma ihi Gaarisa cid kasta oo Gaaris degan qoys kasta oo Gaaris degan gaal iyo muslim way garanayaan ciddaan ahay waligay inta meeshaan ku jirina laba qof
oo isku xumaadayna ma jirin dad isherdiyana ma jirin dad balooti iyo wax isku qabsadana ma jirin shufto iyo wax ishaystana ma jirin marka reer Gaarisa wayna dadka way kala garanayeen adiguna taariikh baad leedahay anu taariikh baan leeyahay marka waxay la tahay aan kala xishoono haddii arrintaas ay tahay cabsi iyo khoof ku saabsan siyaasana waxaan ku leenahay siyaasa nibaado waxaa jira qorshe la yidhaahdo dhismaha buundooyinka oo lagu heshiisiinayo ismaandhaaf siyaasadeed oo tan iyo maalinkii Kenya la qotomiyey u dhaxeeyay bulshada Kenyaanka oo ugu dambeyn wada hadal laga gaaray ayaa weli waxaa socota sidii nidaamkaas dadka looga iibin lahaa haddaba kulan hore oo la xiriira arrintan oo lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe magaalada Gaarisa hadal uu ka jeediyey Nadiif ayaa dhaliyay khalkhal siyaasadeed kaasoo sababi gaaray isku dhac taageerayaasha labada hogaamiye ABK oo u dulqaadan waayay Nadiif oo shacab maxaad u maleyn hadduu arko isagoo kursiga kula dhagan haddii shalay ahayd waxaa fagaaraha Gaarisa Primary School ka dhacay soo bax lagu soo dhaweynayay Senator Gideon Moi hogaamiyaha xisbiga KANU Gideon oo ah wiil u dhalay madaxweynihii labaad ee dalka Kenya Daniel Arap Moi ayaa Gaarisa u yimid sida bulshada looga dhaadhicin lahaa qorshaha BBI Nadiif oo uu Cali ka hortaagnaa inuu hadal ka jeediyo fagaarahan muhiimka ayaa isna ka soo qayb galay kaalintiisana ka qaatay yangu ya kwanza kabisa nikukaribisha Senator Gideon karibu nyumbani Garissa. This is your home and we are indeed honored kwamba leo umetuzuru. BBI kama tunavyojua wote, BBI ni initiative ya takriban nchi nzima kwa sababu all the major parties are supporting BBI. Tuko na Jubilee, tuko na Wiper, which I represent here, tuko na ODM, tuko na all the other major parties. Kwa hivyo, when BBI is in Garissa, we are all supposed to be here ili tukaribisha wageni, ili tushangilie, ili tufurahi sote, sivyo hivyo? Lakini ni kama hatukufahamu maana ya BBI vizuri hapa Garissa. Wacha kidogo mimi Governorkii hore Garissa County mudane Nadiif Jaamac oo dadaalkan ama mashruucan taageersanaya khudbadiisa ku sheegay inay BBI-du tahay nidaam nabadgelyo ku dhisan oo u baahan in la dhaqan geliyo haddaba kulankaas intuusan qabsoomin Governor Cali oo ka digaya waxa dhici doono hadduu Nadiif hadal ka jeediyo ayaa hadallo af diblomaasi aan ahayn warbaahinta u mariyay subaxan saaka waxaan halkan ku leenahay kulankii BBI oo garwadeyn ka yahay Gideon Moi waana ka xumahay sababtoo ah waxaa jirtay kulan hore oo uu Nadiif nagu khalkhal galiyay isagoo faraha nala soo galay ayaa la ii sheegay inuu saaka isaga taageerayaashiisa ay saf ku soo jiraan laakiin wuxuusan ogeyn digniinaha aan ka siinay ka hadalka Gaarisa nacnac iyo waxaan micno lahayn nalaguma maaweelin karo hadduu rabo inuu tartamo ha tartamo hadduu rabo inuu sameeyo isu soo baxyo BBI-da la xiriira ha xariiftamo oo bannaanka ha iskeeno laakiin yuusan faraha nala soo gelin saakana waxaan ku dacweeyey odayaasha iyo duqeyda deegaanka inay ka reebaan oo ay ka hor joogsadaan hawshan uu Nadiif dhaxba talaqsanayo ayuu yiri Governor Cali Buno oo digniintii ugu adkayd ebid hawada u marinaya Nadiif Jaamac. This morning we are going to have a BBI rally here in Garissa Primary School. We have KANU Chairman Honorable Gideon Moi who is coming. And I'm a bit disappointed because you remember last time when we had the BBI here, the former governor, who I think yesterday declared is a candidate, interrupted midway that function with goons who later came to heckle people. And I'm told he's planning the same. I would like to warn him in the strongest terms possible that I'm not going to entertain any nonsense. If he wants to campaign, let him campaign. If he wants to have a BBI rally, let him organize, but let him not come to my function. And this morning I spoke to elders to warn him that he got away last time, he will not get away with it this time. Not that I'm concerned with his candidature. Many are there. There are more than 3, 4, 5, 6, 20. علي بنو قرني وهذا الكيس كل راسي وتأيا وحدي عدي حلقا إني سياسات كسمي ستربتها معها إني فتقللو رسو
istutus iyo i arkay ma aha waxaad soo urursan kartaa dad kuu nacamleeya oo shaqadoodu tahay in la soo kiraysto markaa kadibna la isticmaalo mana yeeli doono nadiif inuu dhaqdhaqaaqyo ka sameeyo magaalada hadduu ka hadhi waayana aqalkaa loogu iman oo waa la soo dallacaya. But the way we do politics here should not be based on violence and show-offs. Everybody can hire goons here. There are people who have that as an occupation. We can hire them, we can use them. And if he interferes with that function, I assure you we will follow him to his house. And we will not allow him to hold any other function in this town after that. Let him stay at home or go and hold his rally anywhere. Let him campaign. This county is open. But let him not turn up at that function. And if he does, I think he will be fully responsible for any consequences which will come out of that, because we will be ready for him. hadalka aan loo meeldayin ee ka soo yeedhay Governor Cali Bunow Qorane ayuu yaab iyo amakaa ku noqday raggii ugu cuslaa siyaasadda gobolka Gaarisa. Faarax Macallin xildhibaan iyo afayeen ku xigeen hore ilaa haddana aan ka harin jimicsiga siyaasadda ayaa bartiisa Twitterka warcelin khudbadda Cali ku saabsan ku yidhi calow mashruuca BBI waa wadaag ka dhaxeeya bulshooyinka Kenya cid marti uga maha waana laga soo gudbay xilligii Mau iyo Moi awoodna laguma maqoonin karo xuquuqda rayidka. Ilyas Barre Sheil oo isaga xildhibaan Aadan Barre Ducaale ay maalin dhoweed isugu tageen governorka Gaarisa ayaa mar kale cagta u saaray una sheegay inayna soconaynin wax goodi ay iyo cagajoogleyn toona nadiifna xor u yahay inuu sidoo doono u tamashlayo. waxaan rabaa walaalayaal culimadiin baa tihiin tol baa tihiin hooyooyin baa tihiin xaqa hala raaco waxa runtana hala sheego xumaantana hala reebo wanaagana ha isku faro waan baahannahay waan dhibaataysanahay kaniin isbitaalka ma jiro biyo ma jiro dadkii waa iscunahaya hadda waan ka iimaan baxay haddaan ku ogolaan sayntii qabso webiga haddana isla gudubno sheekada maxay caruurto kale sheekada sayntaad qabsato oo webiga ugu gudubtay walaalayaal nili maquuro lamana qabno haddaan haysin waq lama qabno waa idin imaanay sidii soomaalida kula magaaladan wiil baa na siiseen deputy governor buu noqday hadduu hata khalad sameeyey inay aan la isku celino oo ay la shaqaan bay ahayd laakiin ereyga waa naag gabar caruurtay oo haddana ciddeedii ka warrami taas waa shaksi anigoo ku hadlaya afka odayaasha afka culummada afka siyaasiyiinta afka bulshada حال فيديو أركان مثلاً ما كان وحنا واحد أنا كنا ما قبل أنا كان حرنا إلى أمتها جالس دقن قوس كي هذا وبعدين هذا سومالي كلا هذا مسلمين هذا ذاتك مسلمين أهي وحرنا جبي إلى الشرفو waxaan hadda mar dhow aan ingiriis aan ku dhahay horta waa waxaan u arkay inay tahay wax nonsense ama ma aragtay wax oo nin oday ah uusan ku hadlin waxa ka keenana ma garanayo hadal aan qiimo lahayn macna aan ku fadhinin ayuu ku hadlay ninkaas laakiin ma fududaysan hawsha ayada ah ilaa hadduu yidhi gabanaga waan dabagelaynaa oo gurigiisa aan u aadaynaa horta waxaan leenahay guriga bal imow waa guriga haddaad imaan guriga imaan karto laakiin hadalka asaga ahna ma fudaysanin booliisada waana u sheegay waxaana u sheegayaa madax laga wada yahay kursiga gabadnimadana waan kaaga soo horeynay caliyow waxaan kuu sheegayaa dadka reer gaarsan wayna kala garanaya anigu ma ihi nin aflagaada iyo xumaanta iyo maxaan kugu dhahaa nabad maaragtay qaaquul iyo dhibaatooyin ka abuura gaaris ma ihi gaarisa cid kasta oo gaaris degan qoys kasta oo gaaris degan gaal iyo muslim way garanayaan ciddaan ahay weligay intaan meeshaan ku jirinna laba qof oo isku xumaadana ma jirin dad isherdiyana ma jirin dad balooti iyo wax isku qabsadana ma jirin shufto iyo wax ishaystana ma jirin marka reer gaarisa wayna dadka way kala garanayeen
adiguna taariikh baad leedahay anu taariikh baan leeyahay marka waxay ila tahay aan kala xishoonno haddii arrintaas ay tahay cabsi iyo khoof ku saabsan siyaasana waxaan ku leenahay siyaasa nibado yaa isgaariba yaaba isgaaray siyaasa way imaan doontaa laakiin waxaan ku leeyahay pole pole magaalada tan yaana halaynin magaalada tan yaana dhibaato u soo jiidin magaaladan ayadaba already iska kacsanba dadkan walaalaha ah liajli siyaasa yaana iskugu dirin howl aan hadda kow jooginna yaa aminkan ma aragtay faraha lagu fiiqin waxay ila tahay BBI-da magaceeda wuxuu yahayba amaan waa amaani inay dadka isku dhaweyso ayaa loogu talagalay marka ma aha in anagii madaxda ahaa BBI-dii la rabay in dadka isku soo dhaweyso in anagii aan ka dhigno wax dadkaan ku kala fogay BBI-na cid laga xigo ma jirto waxaan u sheegi rabaa gabanaga BBI-da cid laga xigto ma jiro BBI-da baatiyaasha oo dhan oo anaga aan ka mid ka nahay ama Jubilee ha ahaato ama Wiper ha ahaato ama ODM ha ahaato ama ANC ha ahaato ama kuwa kale ha ahaadaan annagoo dhanba waa ku wada jirnaa haddii gaarsa iyo baatan annagoo dhanba xaq baan u leeyahay inaan ka hadalno wax uu hal cid ay leedahayna ma aha wax ay hal party uu leeyahayna ma aha marka arrimaha noocaas hataa yani caruurta yarna waa ogsoon yihin marka waxay ila tahay hadalkaas waa maaragtay hadal khalad ku ahaa raallina kama nihin waxaana leenahay waa hadalaha run ahaantii dhibaatooyin aan loo joogin hadda amankan bilaabi karaan marka waxaan leeyahay hadalkaas asaga ah umana baahnin welibana dadka reer Gaarsan waxaan ugu digi lahaa siyaasiyiinta qaar ba waxaa lagu aqaanaa reer Gaarsan waxa waa ogsoon yihin siyaasiyiinta qaar ba waxaa lagu aqaanaa markay siyaasadda soo dhawaato waxay maaragtay barteen siyaasa ya duni kabisa oo dadka la isku diro siyaasa ya pesanani oo dadka qabaa'isha la isku diro ayaa Gaarsan waxaan leeyahay siyaasiyiin noocaas oo kale ah yaa isku kendirin anaga magaalada Gaarsa waxaa kama rabno dhibaato kama rabno dagaal sokeeye ah kama rabno dagaal qabaa'il iyo maaragtay wax macno aan lahayn siyaasa waa wax imaan weyna tegi طبعا كما يلينا عيد عيد أكيد يلينا ماله إن دتك أنا جو أركين أو تاجن إن ما أرت لو أديك سلو سياسة بايا أو أنا كان لبلابه واحد معنا لهين مركا أنت أصلا شيء ربي سين النظام سي ولا النماء سي أو كدرت وناج حلقوا وضع هوشة ضمن هلا قبصه هذا قبل أنا وحنا شيء ربا شيء قبل ما كنت على مقالة جارس الشغل هذا صار بربا كوار الشغل هذا قبضه ما ها إن ما أتهدى أما أنا أسكو مشغول له إذا وقت يكون جوجين با ولا في عينه like for example dadka waxay rabaan in iskuulo loo dhiso ECD-ga health center loo dhiso beeraha wax looga qabto biyo gelin soo fahmin marka anagana marka gabanaga asaga uu iska watay waxaan ka hadlaynay jid 2000 kilometers inaan dhisayno waxaan ka hadlaynay madenge koronto laga hagaajinay wifi aan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay biyo la keenayo daruuraha laga keenayo
waxaasaan ka hadlaynay ugu dambayntii siyaasadda gaarisa ayaan la garanaynin meel ay ku dambayn doonto aqalkii maamulkana maalin dhoweyd buu dab qabsaday iyadoo waardigu dul fadhiyaan buu gudaha ka gubtay xirta calina waxay sheegeen in koronto uu ka kacay dabku iyadoo uu dhaxda ku soo jiray guddi dabagal ku samayn lahaa sida shaqadu u socoto markuu baarlamaankii gaarisa gubtayna wax yar kadib waxaa la soo sallaxay dhismo cusub iyo lacag tiro badan oo ku bixi doonta haddana ibaada cabdiaskari tube waxaan ku daba jirnaa soo ururinta xogaha ku aadan khilaafka ka dhex xaluusan madaxda dowlad goboleedka gaarisa county nala socdo